dheeraad ah ayaa laga helayaa israsaaseen ciidamada ka tirsan kuwa nabadsugidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubaysan waaberigii hore ee saaka ku dhex martay magaalada Muqdisho. Israsaaseynta ayaa si gaar ah uga dhacday isgoyska dabka ee Muqdisho, waxaana la sheegay in rag hubaysan iyo ciidanka nabadsugidda dowladda ay mar qura rasaas isku bilaabeen, kadibna ragga hubaysnaa ay goobta ka baxsadeen. Goob jeegayaal ayaa soo wariyay in 3 ruux oo loo malaynaya inay ahaayeen dad shacab ah ay goobta ku dhinteen, kuwaas oo isgoyska mariyay xilligii uu falkaas dhacay isla markaana rasaasta ay haleeshay. Intaas kadib, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska dabka ayaa tegay halkaas falku ka dhacay, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen dad dhowr ah oo u badan dhalinyaro. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku saabsan israsaaseyntii khasaaraha geysatay ee saaka ka dhacday isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ay israsaaseyn ku dhex martaa ciidanka amniga dowladda iyo rag hubaysan, waxaana mararka qaarkood israsaaseynta khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka oo goobta ka agdhow.